السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هو كهذا يا أفكار براروجين تبهوين تبنادر UK. أنا قدوميها براروجين تبهوين تبنادر حسن مريدي. سيدا أتكور قبطان مركز تو أو قلادامين يدل كنا كسويران إن مركز تو ولا تاجرنا هي هو وأتكور قبطان سيدا الله صعبه. runtii caawa waxaan halkaan u soo fadhiistay oo qiiradeeda maanta shucuurteeda aan la soo koobi karin waxay tahay maadaama aniga aan xalay too fiirsaday TV-yada oo aan ku arkay in xataa xildhibaanadeena oo ay ka mid yahay Bibi Khaliil Dooro ay ka mid tahay iyo Jalaal Nuur Ikar uu ka mid yahay inay u soo banaan baxeen inay qadiyadooda u doodaan taasi ayaan soo dhaweynayaa aan aadna ugu faraxsanahay runtii iyadoo aad ka warqabtaan in madasha wadatashiga qaranka lagu qabtay caasimada magaalada Muqdisho tii ka horeysayna ay ahayd Kismaayo oo la isku afmari waayay ama la isla mari waayay taasoo lagu soo kala kacay ayaa haddana loo soo hooftay in la fadhiisto fadhi laga yeesho gobolka Banaadir caasimada u tahay gobolka Banaadir sida aad ka warqabtaan runtii markastana oo aniga halkan aan ka soo jeediyo in ummadda banaadiriga ah mar alla markii dhibaato loo geysto inaan ugu jiro safka ugu horeeya dadkii ka soo hadla u qeeliya dadkana ugu shucuur geliya inaan aniga aan ka mid ahay iyo dadka dhalinyarta halka wada fadhiya ee baraarujinta bahaweynta Banaadir magacaasina uu yahay baraarujin bahaweynta Banaadir ay tahay inaan markasta ku qiirageliyo ku soo kiciyo ummadda banaadiriga u dhashay sida marka hore waxaan halkaan ka salaamayaa anoo intaan hore u sii gudagelin warkayga madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed wakiilka qaran gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka EU UN USA IGAD iyo Arab League marka ujeedada caawa aan u sii gudagalo waxay tahay oo nin kastana uu fiirsanayo uu fahmi karo waxa maanta mawduuca uu ku salaysan yahay ay tahay in dadkii banaadiriga ah in xaqooda la dul saartay runtii golaha dhaqanka ee qoomiyadda banaadiriga sida aad ogtihiin ayagoo ka turjumaya aragtiya siyaasadeed ee culamaa u diintooda iyo waxgaradkooda iyo habeenka aanan ka maqnayn meesha iyo dhallinyaradooda waxaan u sheegaynaa in mas'uuliyiinta ay u sheegayaan aan dhihi lahaa dabcan mas'uuliyiinta BB Banaadir oo halka caawa ay wada fadhiyaan iyo inta u taagan uhelinta xaqa iyo cadaaladda runtii waxaan taageersannahay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada kaas oo ku saabsanaa qaabka dastuurka federaalka wuxuu sugayaa in xubnaha aqalka sare lagu soo doorto 18 gobol ee Soomaaliya lahayd ka hor 1991 waxaan kaloo u sheegaynaa in tirada guud xubnaha golaha aqalka sare yeeshaan mitilaad isku dheelitiran sida uu qorayo qodob ka mid ah dastuurka beelaha qoomiyadda banaadiriga waxaa si cad u taageersannahay aan u taageeraynaa go'aankii ka soo baxay golaha shacabka golaha dhaqanka ee qoomiyadda beelaha banaadiriga oo ku saabsanaa in go'aan kasta la waafajiyo dastuurka lana soo marisiyo golaha shacabka si aysan noo horseedin fawdo iyo iska hor imaad waxaana qabnaa inay ku adkaysanayaan go'aankooda waxaan mas'uuliyiinta qaranka iyo inta u taaganba xaqa iyo cadaaladda in beelaha banaadiriga laga dhaafo xuquuqdooda oo lagu tumanayo fadlan si aan ugu baxno dilka iyo dhaca joogtada ah oo maanta ummadana Soomaaliyeed ay ku sugan tahay markii aan gunaanadka warkayga u soo gunaanado waxaan leeyahay waxaan soo jeedinaa runtii in aqalka hoose ay xubnaha baarlamaanka imaan doono lagu saleeyo 5 beelood ee Soomaaliya si siman aqalka sarena lagu saleeyo 7 maamul goboleed oo siman taasaan annaga ku raacsannahay runtii ugu dambeyntiina beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa waxaan ka codsanaynaa aan dhihi lahaa inay ilaaliyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed qaybna aynan ka noqon
cadaalad darada maanta ka socota dalkeena Soomaaliya waad la socotaan waxaan idinku dhaafayaa dhageysi wacan sidaa iyo nabadgelyo wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.